الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة العزة، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. أولا waa ogsoontiin waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ayaan weli ku guda jirnaa, weliba qeybtii dambe ayaa xalay noo bilaabatay, caawa ay tahay labo ay tahay. marka maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay baabi fadli leylati alqadri. maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay fadli qiyaami leylati alqadri iyo wa bayaani arjaha leyliha. wuxuu ku saabsan yahay maanta mawduuceena habeenka leylatulqadri oo loo istaagay fadliga ay leedahay iyo habeenaha loogu rajo badan yahay inay ku jirto ayuu maanta mawduuceena ku saabsan yahay. ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, inaa anzalnaahu waan soo dejinay qur-aankii fi leylati alqadri ayaan soo dejinay uu leeyahay. habeenaha loogu rajo badan yahay aqwaal badan ayaa ku jirto, culammaduna oo isku khilaafeen ilaa waxaa ku jirto wax ka badan 40 aqwaal ka badan ayaa ku jirto. laakiin sida badan oo culummadu u badan yihiin ama axaadiista nusuusta aan hadda aan soo qaadan doono hadduu ilaah yidhaahdo ay u badan yihiin waxaa waaye 10 dambe ay u badan yihiin hadda aan ku jirno. ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adrayka maa leylatu alqadri uu leeyahy ilaahi subxaanahu watacaala leylatu alqadri khayru min 1000 shahrin. waa habeen sida ilaahi subxaanahu watacaala noo sheegaya, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. marka halkaas habeen ayaa waxay ka khayr badan tahay la yidhi 1000 bilood. macnaha ma ahan leylatulqadri macnaha camalka la qabanayo oo habeenkaas kaas ayaa waxay ka khayr badan tahay la yidhi 1000 bilood camalkii la qaban lahaa oo kalenta habeenkaasa ka khayr badana la yidhi. marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asoo ka hadlayo fadliga ay leedahay macnaha habeenka in loo istaago ama leylatulqadri fadliga ay leedahay asoo ka hadlayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis oo soo warinayo oo kasoo warinayo abu hureyre radiallahu canhu oo kasoo warinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam man qaama leylata alqadri iimaanan waixtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi uu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam ruuxii istaaga leylatulqadri istaago weliba iimaanan asoo rumaysan wa ixtisaaban weliba asoo ajru gurubsanayo istaago gufira lahu ma taqadama min dembihi uu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dembigiisii waa loo dembi dhaafayo uu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. marka istaagaas kaase wuxuu ku soo xasilaa la yidhi bisalaati alcishaa'i fiiha jamaacatun lagu dukado salaada cishaha jamaaco lagu dukado iyo salaad subax jamaaco lagu dukado habeenka dhammaantiisoo la istaago way kaaga filan tahay meesha ugu yar waayo. laakiin agarka waxaa waaye habeenka mucdamkiisa in la istaago waayo. marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aadoo macnaha noogu dhiirigeliyina habeenka la istaago sida xadiiskiisa nooga cadaynaya wuxuu leeyahay marka habeenkaasoo la istaago waxaa waaye waxaa lagugu dembi dhaafa leeyahy rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dembigaada dhan wixii hormarsatay ayaa lagugu dembi dhaafa uu leeyahay. xadiis kale waxaa jiri haddaan u gudubno macnaha meelaha loogu rajo badan yahay xadiis uu soo warinaya ibnu cumar radiallahu canhuma allah ka raali noqda si aabihiisa wuxuu leeyahay oo kasoo warinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina rijaalan rag oo min asxaabi nebi sala allahu calayhi wasalam rag oo ka mid ah asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa uruu leylata alqadri ayaa la tusiyey habeenkii leylatulqadri fi lmanaami ayaa lagu tusiyey uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi 7 awaakhir macnaha ayaa lagu tusiyey. marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaan arkay inay macnaha qad tawaadaat fi 7 awaakhir macnaha inay macnaha iswaafaqday
riyooyinkiina inay isku waafaqday tobanka dambe marka ayaan arkay marka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay faman kaana mutaxariiha falyataxarahaa fi sabci alawaaqir u leeyahy ninkii doonaya macnaha inuu macnaha ku dadaalo ninkii doonaya u leeyahay nabigana calayhi salaatu wasalaam ninkii in haleelo doonaayo ha ku dadaalo leeyahay fi sabci alawaaqir macnaha tobanka dambe ha ku dadaalo leeyahy nabigana calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale waxaa waaye nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man kaana multamisaha falyultamis fi lcashri alawaaqir ruuxii dalbaayo oo macnaha laylatulqadriga habeenkaa raadinayo ha ka raadiyo leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ha ka raadiyo leeyahay marka xadiid kaleo soo warinaysa caaisho oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka soo warinayso waxay leedahay caaisho nabigeena calayhi salaatu kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam nabigeena calayhi salaatu wasalaam yujaawiru fi lcashri alawaakir macnaha yujaawiru ay yactakifu wuu ictikaafi jiray fi lcashri alawaakir tobanka dambe ayuu ictikaafi jiray min ramadaana ee ramadaanka ah wuxuuna dhihi jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakir min ramadaana ku dadaala tobanka dambe ku dadaala u dhihi jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kaleo isla caaisho ay warinayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka soo warinayso wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam taxaruu leylata alqadri fi lwatri min cashri alawaakir min ramadaana ku dadaal raadiyo leylatulqadri tobanka dambena macnaha ka raadiya qaybta watarka ah sida 21 23 25 27 weliba habeenka aad loogu sii rajoway waxaa waye 21 iyo sida culimmadeena ay noo sheegtay iyo 27 marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la gaaro tobankan dambo sida caaisho ay noo sheegayso xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkaas ay soo warinayso caaisho nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka soo warinayso waxay leedahay caaisho nabigeena calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakir min ramadaana axyaa alleyla leedahay haddii macnaha ou gala nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii tobanka dambe ou gala oo min ramadaana ah axyaa alleyla habeenkaa waa nooleyn jiray wuxuu ku nooleyn jiray waxaa waaye cibaado ku nooleyn jiray marka axyaa cibaado nooc kasta ay ahaato haddii salaad tahay haddii dikri tahay waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooleyn jiray weliba wuxuu ku nooleyn jiray nafsadiisa macnaha soo joodka waxa waaya macnaha qofka hadduu hurdayo wuxuu la mid yahay wuxuu macnaha walaal leeyahay dhimashada marka saas daraaddeed waxaa waye nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waa nooleyn jiray wuxuu ku nooleyn jiray cibaadada ayuu ku nooleyn jiray wayqada ahluhu ehelkiisana macnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa buraarunji jiray habeenkaa weliba siday riwaayooyinka qaarkood oo macnaha ku soo arooray lam yakun nabi sala allahu calayhi wasalam idaa baqiya min cashri ramadaana yadac axada min ahlihi kama tegi jirna li rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axad ehelkiisa ka mid oo yadiiqu alqiyaama habeenkaa inuu istaago awoodo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kama tegi jir axad ba ehelkiisa ka mid oo awoodo habeenkaa inuu istaago rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin ilaa aqaamu uu istaajin jiray wajada waxay leedahay wajada ay badala jahduhu wa daaqatuhu fi adaa'i daacati oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray aad oo nafsadiisa ugu bixin jiray washadda almizra macnaha waxaa waaye waxaa looga kenaayoonaa can ictizaali nisaa'i naagaha macnaha ka fogaashadooda ama jamaaci waxyaalahaas ka fogaashadooda waaye aad uun u adkeyn jiraa layidhi kastoo waxyaalo qaarkood dhowr qiil ay ku jirto waxyaabo macno ka lagu taawiilinaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii waa buraarujin jiray haddii tobankaas dambe la galo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yejtahidu fi ramadaana uu dadaali jiray maa laa yejtahidu fi kayrihi sida bilooyinka kale uu dadaali jirin macnaha si ka dadaal badan ayuu bishan ramadaan dhexdeeda ku bixin jiray waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo la yidhi wa fi lcashri alawaakhir oo minhu min ramadaana
tobanka dambe oo ramadaanka ka mid ah maa laa yajtahidu fii kayrihi sida macnaha 20ka hore oo kale intuu ugu dadaali jiro tobankaa dambe aad ugu sii bixin jiray oo dadaal juhdi aad ugu sii bixin jiray sidii markaasi oo noo caddaynaya xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam